واروحن مراش يا ييي ويا بلي بلي وحبا خدعي عجبا الى شركو ذا نقلتو سومالي لان واروحن اذن هيا صدح مرو قوبا امبن دوني انا الاح ذا كو نينكي فارح معلد اي لباح اسكدي رير كيني اي سومالي لان تبكي مرو بكشاكيني او سومالي لان مرو بي سويدي سوح دا تليسو warbaan idin ka haya arinta iyo wuxuu garaadada iyo barnaamij lagu soo heshiiyo halka lagu soo dhigay dhisay oo Soomaaliland fash nin la yiraahdo ina budul oo fanaan iyo wax halka ka dhaantay jiray oo laascaanood hadda soo la iyo wax qaadi mooyaan oo laascaanood te halka isna een siyaasiba noqday oo laascaanood u doodayo kaba yaabay ba ta kale wax weyn Soomaaliland oo warqad u qortay beesha caalamka oo tiriwan nimanka argagixisada aan hal lagu taageero dagaalka aanu kula jirno saddexdaabaan leeyahay mid iyo mid ka yar odhanaya warka idinku dheerayn maayo felowda sheerta subscribe-ta iyo debate-ka youtube-ka digada kaga dhiga nacabka Soomaaliland iyo bariga culusta meel kasta gaarsiiya aan ku soo dhawaaday hubkaada aragtaan maanta ayay jamhuuriyadda Soomaaliland tisaa wiirsi eeg in yar bisa uu si riixday eeg Soomaaliland kuway si wadadeen laakiin markay hoobiyeer bisa uu soo turto markaas la yiri war bal waxa ku si wadadeen in halkan qoriyo ayaa saa lagu sii yiri statement ki me yuu adarka seen hub cusub oo noocan iyo nooc ka sii tarana waa tii la marinayay ee tii meedi maad ilowdeen okay sidoo kale hub cusub waa anigii idin lahaayo la keeno Soomaaliland iyo baabuur cusub oo aan laba taaban ayaa ciidankan cusub iyo ciidamo cusub oo meesha la geeyey iyo command duusti cusbayd la geeyey meeshaas hubkan iyo wuxuu dhan waxa loogu talagalay in xaaladda muddooyinka kooban maalmaha soo socda sheekadan la ascaarad waaba inagu daba dheeraatay in la soo afjaro wey midda ku bishaariista hubka maanta aad arkaysaan iyo ku kasii daran ayaa la rabaa in la saano dareeraha saa looga garo cid kasta oo eeriyadeeda ka soo magaalada ma magaalada ma rabto Soomaaliland la tago laakiin cid kasta oo ahkeega soo marta in digada laga dhigo okay en maalmaha soo socdan la saano sheekadeeda la soo afjar en qodobka labaad in doonayo wax weyn ka hadlo ninkii la oran jiray Faarax Macalin waa ragii soo abaabulay inuu dagaalka laascaanood ka qarxo waana wareysiyadiisa inaad aragteen mooyaane boqol jeer buu ku celiyeelayo uu Soomaaliland ku turayo wareysiyo ku tiiqtiiqsanaya daarooda iyo balaayme hadda Kiinyaan baa isagii gumaysta oo maaha xor waa xildhibaan reer Kiinya dadkiisa Kiinya maalin walba Kiinyaan ku sii doonaa oo kalaan kama hadli karo okay ninkaasi isaga Faarax Macalin farmaajo in cagtaro bari dhawii lagu guuro gadaal Itoobiya ku tiri war waxaan ka dhaanayo ee ninka la yiraahdo Cabdi Weli gaas group sidaas oo Istanbul ah garaad kan deekan yaray in garaad Cali ee wax kale lagu soo qufliyo group noocaas ayaa qarxiyay dagaal falaacan ku jiray Faarax garaadadii markii ay tageen laascaa ee Nairobi Soomaaliya markii uu bixi waayay Nairobi oo ku tagay Nairobi lagu soo dhaweeyay waxa ay aynu sameeyno si tii dadkan dibadda xogayga lacagtu si socoto wafti ballaaran waftiga waxa ku jira qaar Jubaland madax kamida Hirshabeelle madax kamida Galmudug qaar kamida maamul goboleedada la soo faratay madaxweyne ku xiyeenka Puntland group sidaasa in lagu caleema saaro oo la ilaala saanada naga gacanta ku hayna waxa soo dhan si uu fuud caalabiyo heeda iyo xildhibaano kale oo reekeen iyo waxna uu soo kaxaysto waxa lagu yiraahdaa anaga aadna xagaa naga caawi maxuu haa dowlad deegaanka wuxuu ku soo dari karana ha ku soo darto Jabuuti aadna waxnaad ku darsan baalay adigu waxa soo dhan ayaa la doonayay Soomaaliland oo fashilsan waa dowlad safaarad bay ku leedahay marka Kenya arintii warqad bay u qortay si diblomaasiya Kenya waxa lagu barnaamijkaas xogteeda hayna demand naga qabsana san xildhibaanadiina ninkii waa loo yeeray wax lagu mala socod ba tagay saxaafiga okay sleepin annagu hadaan nahay Soomaaliland safaarad baan ay ku leedahay Soomaaliland halkan annagu safaarad baan ku leenahay haddii tagayso safaarada Soomaaliland ee Nairobi weydiiso fiisaha meesha doonta markaa wadanka ka tag
وديدي أديك أيها وحي كودع كمسؤول كلية ورك وعدي كلية بدولة كيني لا بقى بصنعها أوكي سومال لو أطيار مركا إسحاق يعدي صار رعدها إني وحساب وشي ديشو مركا شو عادي ما أطول قاعدنا يسا كرادة بري ميديو إن خليفة لو تناسري وحاس مركا نيكا سالغا سكو فشل مي حركة حرام بني ممكن إلهي أمركي وفرميا سومالي لانا إلهي أمركي دي وحكاستي إلهي وكانو سهلي يومالي رمبو إلهي أوكي أحمد بضل وفنان ميلو البهيسيه سلقة تجيستو وحقا دعان تدعان كأيهي تسولي أوكي أحمد بضل هركي سويمن خورا أيو خطرة داهير يفنان رير سومالان أوسو دويهي تكتغا مانتا أيو حولي سومالي لان هو بينو ويكو كراح سالاس عانود حدا نورير سومالي لان بلاده أرين تاسي ميي سانهين وحي لشيغي اي اح إني سومالي لان كأرغو سنصب يعني هو تهدو ما دامو يدولد سومالي لان بو كردغي إساق نمان كان نو كردغي نمان دارودا أولغا أرغو سنصب إنو بدولو حدال كاغاسي لاس عانود نو وحبا أتاري مايو سومالي لان اللعلودي أطبالك وسومالي لان شالي طرح لغادون تتكيبن سفنان قرن بعد نوحي دوال لغبلغي سني لكن ما أنت دنبيلة تقرن تاي من التقي كرتيد ان شعبية دنوات كويدي وحانت سي توصة ولفة صفتي نمان كاف اللوغوبي قبيالت باكو قاطي يطارو نمية بلاي فارح معاني سهراء أدير لكن متبانكو لايح ان مغالي دلاي راهدو قبر تحرر وحكا دعضي حسوق تدبال اقول لاي مالي دويد ومباي احايد مغالي دي والا بربول تدكي للاي اسيد كبير كاللوي حبش اللاي ساي وارن هذا المحاد واحد دويد ميانا تدكاقي احاين اتوبيان كاسي سيدا كوغل ايا ما نتكاها اللي ما نتكميسي كوچرين الله عليك محال لاس عانو دو تاري اولا تدكاقا كاهدا اوكي من كانا وحن كولايا قبر الدهار را هول كوتالي لاس عانو هول كوتالا inaadir ma kaana inta saarinaadir kaga baxaya aan u imaato warqada Soomaaliland u dirtay caalamka Soomaaliland waxay tiri waan nimankan beenta beenbe horta ku akhriyeen gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland bi adeegsadeen baash caalamka waraaq u qorqoreen inta buqdisho joogay adeegsadeen xildhibaano wixii halka jooga Nairobi wixii ka joogaya daaroday balaay safar مصبح على رأسه هذا النادر وحنا يشيل وحور وقيل وريد بحول هذا ربيش على وحنا قم قاعد كرتان تلقى أنا من هذا ذي سلمة إمي كوالا لا أركي إني إني ممكن إني مواليين بعلاقة السعودان أنا كرنين قابا يوديسين أنا كرنين نظام يدور إني ما إني تيرين إني من أرسلنا له كسر حدون تين حالة ضعيف لستعيد سو مهلا عطيمه بكان طي عبد مدوبي جروب كيس يأرسلنا شيء وحساس كل حسعودي كان طي beeshii caalam waxa ku tirtay dagaalka hala lagu taageero hala noogu daray diiwaanka in Soomaaliland la dagaalamayso dadar kixsa oo halka jooga oo ee Soomaaliland qadiyadeeda iyo Afrika ba saas hadii Arsenal xagaal kaga soo adkaado in la saanoodii eeriyadeedii Puntland intan dagaalad ku dhacayaan iyo waxan ay ku awoodeysan karaan qatar gelin karto Soomaaliland taasi aanay sugeyn beesha caalam kara warqadaas furba loo tiray waanay in insha Allah dhawaan way ka soo jawaabayaan xaaladda nimankii waa ku jiq meel ay maran bay leeyihiin dagaalkii gambaal kaga dhigay maanta dhimashada iyo dawaca hadalkeeda xaalad way ku xun tahay nimankaasi way jabeen Soomaaliland intaas 10 bay u noqonaysa taariikhdana way gelisaa oo dadka reer laas aanoodna way ku cibra qaadanayaano Soomaaliland iyo dadkeeda inaani wax la qabaan oo mar dambe aanay waxa soo kala qarankooda intii hore imaadaan balaayada aan raacin arrintooda aan qaxin arrintooda aan ogaamayn in dumarkooda aanay asay qaadin dhibaatada iyo mushkiladda iyo waxa soo dhan garaad la weeyashooda u geenay dhibaatadaas isku raaceen garaadadii iyo wixii meelaha ka qeylin oo dhan way ka taajireen qasnadey lacag ku urursadeen 300 kun أي سلا ورسالين ما أنت وكم رأيكن كيلاء ورحش شيخ محمد يدور الدور يوروي إلى سلي
waa maxay 300 kun oo dollar ba ayir halka la kala soo dhoofay maxaa lagu sameyn doonaa waa qala dawladda Soomaaliya gashay 100 kun dawladda siisay 200 kun way kasoo dawarsaday qoloyinkii kale Axmed Madobe group saas qalacsatadii lacag la 300 kun way soo qaateen la saxanood bii rabaan inay keenaan 300 kun sheekada ma ay ka badan tahay intay meelaha ay ku alaaqaysteen ma badan المهم وقال الدعاية الصومالي ومريكا كيف يكون عنا لكن يجب أن يسمي إسمائيل هين نمان كان أما هو سوسيستان أما رساس سوسيستان أما تدكو جيها كده بجيان أما أدير وحطون تانا سمي الوق وحشاويد إحيا لا تنكا تشون أليس الصبح بقريب إيوه سومالي لان إيوه نمان كهو انتو ميرشا كوكا ربحا وي برامج كشير كريه ميل فجارسي أدبان إذين سلاميان